for assuming the presidency of the Security Council for the months. I assure you of my delegation's full support. qorma aynu ku eegayno khudbad muhiim ah oo kulankaasi ka soo jeediyay safiirka Itoobiya oo fadhiya qaramada midoobay Ambassador Tayas Kasilase mudane madaxweyne waxaan marka hore kugu hambalyeynaya kursiga aad fadhiisatay ee xilka madaxweynenimada ee golaha ammaanka ee ururka qaramada midoobay ee bishan waxaan ku xaqiijinayaa in waftigaygu uu taageero buuxda ku siinayo mudane madaxweyne dalkaygu wuxuu marayaa isbedel aasaasi ah oo muhiim ah kaasoo u baahan in arrimaha dalka gudihiisa loo maareeyo si farsamo leh oo ku wajahan ama ku salaysan xaaladda kulba jirta kulamadii laba geesoodkeenu yeelanay xubnaha golaha ammaanka ee ururka qaramada midoobay iyo wadahadalkan rasmiga ahayn ee bishii soo dhaaftay yeelanay kuwaasoo walaacyada jira iyo fikradaha isku weydaarsanayna waxaa jirta in dawladda Itoobiya dhammaan arrimahaasi ay wajahday oo ay qaab wanaagsan u fulisay mudane madaxweyne haddii aan intaasi ka soo gudbo waxa yaab igu noqotay sababta ka dambaysa in shirkan furan la isugu yeedho waxaan si buuxda u garowsanahay mas'uuliyadda golahan kaasoo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida adduunka wuxuuna mas'uuliyadaasi goluhu kaga soo bixi karaa dhiirigelinta salixidda wadahadalka iyo dabcinta arrimaha sii xumaan kara iyo sii xoojinta guulaha wanaagsan ee la gaadho waxaa kulankan la isugu yeedhay xilli ay Itoobiya qaaday tallaabo cadcadaan ay ka muuqato iyo go'aan siyaasadeed oo wax kaga qabanayso baahida iyo dhibaatooyinka haysta shacabkeeda reer Tigray ay tallaabooyinka sharci ilaalinta la fuliyay ay waxyeeladu ka soo gaadhay waxaa loo baahnaa in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa saaxiibadayada dhiirigelin ka hela oo ku dhaqaajiya inay taageerana siiyaan oo dabciyaan cadaadiska aan waxtarka yeelanaynin ee nasaareen si la mid ah waxaa dhammaan aan idinka mahad celinayaa sida aad ula socotaan go'aanka iyaga aan leexleexadka lahayn ee nabadgelyada aynu ku gaarayno xilligan oo xaalad adag lagu jiro mudane madaxweyne taniya intii golahan uu yeeshay wadahadal aan rasmi ahayn oo ku saabsan arrimaha aadminimo waxaanu qaadanay tallaabooyin wanaagsan oo u baahan inaad u yeelatid u fiirsasho daacadnimo ku qotonta bishan June 2021 waxay dawladda Itoobiya go'aansatay inay joojiso dhaqdhaqaaqyada military ee ka waday deegaankaasi Tigray dawladdu waxay go'aankan xabad joojinta gaadhay kadib markay wada xaajood xoogan la yeelatay bahwadaagteeda iyo dhinacyada ay wada shaqaynta la leedahay waxaanu rajaynaynaa inuusan go'aankani ay aragtida dheer ku dheehan tahay uusan ku lumin dabeecadda xilkasnimo la'aanta ee kooxda TPLF kaasoo dawladda Itoobiya u dulqaadatay iyadoo danaynaysa si loo caawiyo shacabka reer Tigray oo rafaadkan uga saarto waxaanu rajaynaynaa in go'aankan xabad joojinta uu salaxayo si shacabka reer Tigray loola gaadho gargaarka aadminimo ee uu u baahan yahay waxa kale oo dhabada u xaaraya wada xaajoodka qaran ee loo dhan yahay kooxda TPLF oo sii wada xadgudubyada ay samaynayso iyadoon ujeedadeedu tahay in ay dhowr shakhsi ilaaliso oo ficilkaasna wada ayaa soo urursatay dhalinyaro iyo dad waayeel ah oo isugu jira rag iyo dumarba oo shacabka reer Tigray ka tirsan oonan dagaal loo diyaarna aanu ahayn si ay ula dagaalamaan ciidanka dalka ee sidaadka u tababaran ee hubaysan taasina waxay noqotay tallaabo dadkaasi gelisay howlgal military oo khatara oo u diyaar garoobin waxa kale oo taasi keentay khatar ayna beeraleydu kaga faa'iideysan kareenin xilli roobaadkan la joogo xeelada ay kooxdaasi isticmaasho ee aragtida qowmiyadeed ku salaysan ee shacabka iyo dawladda iska horkeenayso waxay noqotay mid dhaawacaysa isku xidhnaanshaha bulsheed ee wanaagsan ee dalka ka jira haddaba maadaama ay dawladda Itoobiya tahay cidda ugu horeysa ee mas'uuliyadda qaadaysa taasoo ah ilaalinta badqabka shacabkeeda waxay qaadatay go'aan xoogan oo ku joojinaysa dhaqdhaqaaqyada military ee ka wada deegaankaasi Tigray taasoo ujeedadeedu tahay ilaalinta midnimada iyo qarannimada iyo isku duubnaanshaha dalka waxaanu aaminsanahay inay imika salaxan tahay xaalad gargaar aadminimo oo si bilaadhiba shacabka baahan ee deegaankaasi Tigray gargaarka lagu gaarsiin karo iyo si looga faa'iideysto xilli roobaadkan oo beeraleydu uga faa'iideysato waxa kale oo sii xoojinaynaa hawlgallada gargaarka walaxyada cuntada ah iyo kuwaan cuntada ahayn dadka baahan looga qaybinayo bakhaarada ka jira dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaankaasi Tigray komishinka maareynta khatarta masiibooyinka ee qaran iyo 5 hay'adood oo kuwa gargaarka ayaa ka hawlgalay dhammaan degmooyinka deegaankaasi Tigray uu ka kooban yahay si ay shaqooyinkooda uga fuliyaan waxa kale oo dadaal ugu jira sida aynu tilmaamaha iyo xirnidaamyada gargaarka aadminimo u waafajin lahayn xaaladaha imika jira iyo waliba sidii xaalad salaxan loogu sameyn lahaa adeegyada
aasaasiga iyo fuliyayaashooda mudane madaxweyne Ethiopia waxay la kulantay xaalad xun taasoo dhacday bishii November 2020 oo kooxdaasi TPLF ay geysatay waxaan golaha mahadnaq uga soo jeedinayaa walaac uu ka muujiyay dhibaatooyinka haysta shacabka reer Tigray ee ka soo gaadhay farsamo xumada TPLF ay muujisay intay socdeen howlgallada dawladda ee ilaalinta sarreynta sharciga waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo inaan loo adkeysan karin oo dawladdu u adkeysan kareenin dhaawac iyo silic soo gaadha dhammaan shacabka reer Ethiopia waxaa dawladda ka go'an si ay si weyn oo dhaba wax uga qabato dhacdooyin kasta oo xaaladda noocaas oo kale keeni kara waxaan idiin xaqiijinayaa in dawladdayada ay si weyn uga go'an tahay inay mas'uuliyaddeedaasi ka soo baxdo. There certainly are internal as well as external factors that play into the security challenges we are facing. The external security threats against us through no fault of or provocation on our part are complicating our internal political dynamics and distract us from key national priorities. I wish to implore this Council to act with full awareness of this external challenge Ethiopia is facing. Mr. President, following the organization of peaceful and successful national elections this month, efforts are now geared towards building a stronger, united, and democratic country. In this connection, the Ethiopian government is developing a roadmap following the organization of peaceful and successful national elections this month. mudane madaxweyne kadib markii doorashooyinka bishan dhacay si wanaagsan oo nabada loo soo abaabulay loona fuliyay waxaa loo jeedsaday dhismaha wadan mudane madaxweyne kadib markii doorashooyinka bishan dhacay ee guud si wanaagsan loo abaabulay si nabadana loo fuliyay waxaa loo jeedsaday dhinaca abuuridda ama dhisidda wadan xoogan oo midaysan oo dimuqraadi ah marka dawladdu waxay isku diyaarinaysaa wada xaajood heer qaran ah oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo nabadgelyo iyo xasilooni waarta waxaan markale inaan idin xaqiijiyo siday dawladdeeda uga go'an tahay in la hirgeliyo soo saaridda cid kasta oo mas'uulka xadgudubyo kasta oo xuquuqda aadanaha ka dhana oo loo geystay oo ka dhacay deegaankaasi Tigray oo ina marraba iska dhaafaynin cid kasta oo xadgudub noocaas geysatay waxaan idin xaqiijinayaa in dawladda Ethiopia xiriir laba geesooda iyo kuwa dhinacyo badanba ay yeelato ay kaashato wada shaqayn la yeelato si xaaladaha looga gudbo waxaana golahan aan ku codsanaynaa inuu wada shaqayn nagala yeesho hirgelinta xabad joojinta hawlaha gargaarka aadminimo lagu sallaxayo waxaa kaloo si taasi cagsi ku ah aan caddaynaya oo idin xaqiijinaya xoog xambaarsan oo cadaadis loogu geysanayo oo degdeg uu ka muuqdo in Ethiopia la saaro ay taasi ogolaan kareenin isla markaana yihiin kuwa shuruucda caalamiga ku xadgudbaya cadaadiska xad-dhaafka wuxuu wadankan qadiimiga ee hooyga u ah 110 milyan ee qof uu keeni karaa dhibaato xun waxaanu ku jiraa xilli aan dib u eegayno guulaha aan la kulannay ama aan soo hoynay iyo caqabadaha aan la kulannay arrintani waa arrinta ugu weyn waxay tahay sida aynu boogaha ayaga u daweyn lahayn sida dhaawacyada naga soo gaadhay TPLF ee uu garabka dhalinyarada TPLF u geysatay shacabka Maykadra looga gudbi lahaa rafaadkii muddada 30 sano loo geystay shacabka Walqayd Tagade kuwaasoo lagu barakiciyay oo looga barakiciyay dhulkii ay abka deganayeen dadkaasi waxaa loo baahan yahay in baahida shacabkaasi laga jawaabo waa in albaabada loo xidho siyaasadaha ku salaysan ka nabdoonaanta mas'uuliyadda dhibaatooyinka ama dambiyada la geysanayo waxaanu mar walba taageersanahay xaqiijinta nabadda waxaa laga yaabaa inaanu sabool nahay laakiin waxaanu leenahay rajo waxaanu nahay dad qiimayaal leh rajada Ethiopia weli way nooshahay. We might be poor, but we have also hope. We are people with values, cherished ones. For Ethiopia, hope is still